وركل الدوان أيها كسب حيا قصارها كدر شيء لبق راح أو اسمي ذا من أه والشباب يكفوليين دق ماذا محاس يقبل كهيران قرحة كواد أو كدر عيبر تماها مجالدا أيها لجوء رري جرجة جدوميها دق ماذا محاس مؤمن محمد حلاني قرحة لبعض أيها سيدو كلا لجوء رري هو يج مجالدا محاس وكد جين هي حل بان جعفر أو كم ذا حل بان هذا برلمان كفدرال كسوماليا لبذا قرحة كدر عيد دق ماذا محاس gobol kihiiraan ayaa sababay qasaar dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo ciidan ku sugnaa goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen dadka la xaqiijiyay in ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi waxa qayb ka ah gudoomiyaha degmada Ceelbuur iyo wariye Qaalid Ilkacase oo warbaahinta qaranka uga soo warama gobolka Hiiraan gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa ka warbixiyay qasaaraha ka dhashay qaraxyadii labada ahaa ee saaka lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan الشباب ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxyada labada ahaa ee saaka aroortii hore lagu weeraray degmada Maxaas iyo gobolka Hiiraan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Maxaas ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga degmada Maxaas iyo gobolka Hiiraan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho